hay-adda hormuud salam foundathon ayaa labaatan kombyuuter ugu deeqday isbitalka madiina oo ka mid ah isbitaalada waaweyn ee magaalada muqdisho kadib codsi uga yimid maamulka isbitaalkaasi kombiyuuteradan ayaa wax badan ka taraeya howlaha shaqo ee isbitalka iyo in bukaanada ay si fudud u helaan adeegyada isbitalka guddoomiyaha hay-adda hormuud salam foundathon cabdulaahi nuur cusmaan oo faafaahin ka bixinayay deeqdan kombiyuuterada ah ayaa sheegay in maamulka isbitalka ay ku wareejiyeen saddex iyo toban ka mid a kombiyuutarada halka kuwo kalena ay goordhow soo gaarsiin doonaan waxaan soo gaarsiinay isbitaalka madiina nlabaatan kombiyuuter oo hada halkan ka arkeysaan kadib cotii naga soo gaaray isbitaalka madiina taasoo ay uga baahnaayeen inay ku shaqeeyaan qeybaha kala duwan ee asbitaalka kadib markii siduu agaasimaha ii sheegay ay sameeyeen ama dabaqeen system centralisad ah oo u suuro gelin doona dhammaan dhakhaatiirta iyo kalkaalayaasha inay la socdaan xaaladaha bukaanada dawooyinka iyo wax kastoo loo samaynaayo loona baahday marka kombyuutar isku xiran oo isku wada xeraya dhamaan systamka iyo shaqada isbitaalka u ahaydna muhiim iyo halbowle n halkan hadda aad joogno waa qaybta bukaan socodka isbitaalka

agaasimaha isbitaalka madiina ee magaalada <me> muqdisho ayaa sheegay in baahiweyn ay u qabeen in ay helaan kombiyuuteradan oo sahlaya in bukaanka si fuduud loogu shaqeeyo isagooo hay-adda hormuud salam foundation uga mahadceliyay sida fudud oo ay uga soo jawaabeen codsigooda waxaan u baahanay kombyuuteradii marka kombyuuterada isbitaalku u baahan yahay waa in ka badan kontoniyoi kombyuuter

waxaan aminsanahay inay kusoo aada waqtigeeda ubaahna bulshada somaliyeed iyo dhamaan bahda ku xiran sbitaal madino marka waa lenhay aadd mhmdamfoudatin waxyaalo badan ayay nagala shaqeysaa hurmud eybta internetka qybta tlefonada saad ogtihin hadda insa a taaala mar do waxaan kusoo kordhin doonaa qeybta laa numberka gaaban oo taasoo u sahli doonta dhammaan bulshooyinta soomaaliyeed khaasatan dadka ku nool magaalada muqdisho inay habeenka xitaa hadii u baanaan emergency gurigooda dhakhtar iyo ambalas ugu imaado oo uga adeegi doono insha allahu tacaala taliyaha hogaanka caafimaadka booliska soomaaliyeed ayaa dhankiisa u mahad celiyey hay-adda hormuud salam foundation aada iyo aada iyo aada baan waxaan usoo dhaweynaya uguna mahad celinayaa hormuud slam foundation oo agabkan aynu u jeedno oo horteenna yaala qeybna agaasimo hadda uu noo sheegay inay galabta soo gaarayso nagu caawiyey weliba muddo kooban idinkoo u jeeda cusbitaalka shalay siduu ahaa iyo maanta siduu yahay taana ilaahay ka sokow mahaddeeda agaasimaha cusbitaalka aannu mataqaanaa dhammaantayo haddaanu nahay dadka soomaaliyeed aanu wada mahad celinayno hay-adda hormuud salam foundation ayaa u taagan ka jawaabista baahiyaha bulsho ee ka imaanaya goobaha loogu adeego dadweynaha sida cisbitaalada oo ka mid ah meelaha muhiimka ah ee bulshada laogu adeego zakri axmed muuse t v ka shabeelle muqdisho انترنت بلاس واذيك اي مع ميشو كهي لكران انترنت فايبر اه او حواري سويا هي لباتن ميجا بايت بير سكن اين لا سودان رسيف راي كجران انكبدن افر كون او كانال يبقو لال دقيقه او اه كو هذا البلاشه